shacabweynaha ku dhaqan magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen dadka ay Soomaaliland ka musaafirisay magaalada Laascaanood, waxaana ay dadka qaar soo dhaweeyeen tallaabadaasi, halka dadka qaarna ay ka soo horjeesteen ayna ku tilmaameen tallaabadaasi mid aan wanaagsanayn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan si markaa ka hadlo arrintii ka dhacday gobolka Sool Laascaano. Runtii arrin lagu farxo ma ahay, maadaama dadku ahaa dad Soomaaliyeed oo Islaama oo isku xaquuqa. Waxaan si haddii la tarxeelayo waxay ahayd in loo digo oo waqti muddo ah loo qabto si ay dee hantidooda u urursadaan oo iyagoo maaragtay diyaar garoobay ay dee waddankooda ugu baxaanin. Laakiin tan hadda waxaanu aragnaa degdegboob, maadaama dad muslimiin oo lagu kadiy ahaayeen taasoo shareecadu way ka baxsan tahay sida lagu ogola. Laadigeed waxaa laga yaabaa maamulka Muuse Biixi inay taasu dhibaatooyin weyn u keento. Maamulka Soomaaliland wuxuu leeyahay waxay keeneen amni daruu leeyihiin, qarax bay keeneen bay leeyihiin, dhibaatay keeneen bay leeyihiin. Run ahaantii annagu waxaa ma qabno inay keeneen dad masaakiin oo garaastay baan u arkaynay. Fikirkayga markaa ka dhigto waxaan leeyahay taas haddii amniga la hagaajisanayo oo laga saarayo dee dhibay kuma jirto, laakiin in hantidooda iyo wixii halkaa ay ku haysteen in loo ilaaliyo ama la raaciyo waa wax muhiima. In qofku amnigiisa ka shaqaystana dee wax xun maaha. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya arrinkaas. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogto, gaar ahaan waxaan ka xunahay dhacdadaas ka dhacday Laascaanood. Annagoo Soomaaliya, annagoo walaal ah, in Soomaali maanta la kala kaxeeyo oo niman siyaasiyiina oo dan leh ay dadka shacabka ku tacadiyaan, hawsha waanu ka xunahay. Dhammaan dadka waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada, dhammaan wixii waxgarada oo Soomaaliya meel u joogaba waa ka xun yahay. Hawshaasna lagama fiirsanin dana siyaasadeed iyo hala kala ilaaliya qaranka iyo shacabku waa isma galaan. Waxaan halka uga mahadcelinaynaa diljir iyaduna si fiican noogu soo dhaweysay oo codkayga na siisay, baanu ka soo dhaweynaynaa. Aad baan ummadda u salaamayna si joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan aan ka cambaaraynaynaa dadka gobolka Sool lagu tacadiyey ee la dhacay la musaafiriyey. Min xun baa nin wanaagsan loogu fara qabtaa wixii wax sumeeyey in la raadsaday ahayd in dad masaakiina oo Soomaaliyeed la barakiciyo may ahayn. Taasna waxaa keentay dowlad la-aanta Soomaaliya ka jirta. Dowladda Soomaaliya hadday jiri lahayd waxaasiba ma dhaceen, ma dhici jiri. Markaa nin kasti oo gobolku doonoo ku noolaan karaa suxur ugu noolaan karaa, annagaa tegi karnaa baydhabo, reer baydhabaa loo iman karaa. Markaa dadka ummadda Islaamka in la nabadgeliya ummadda la daayaa weeye. Wax dowlad oo kale oo jiraane ma jiraane, ilaahay baa dhulka iskale, ilaahay baale, ilaahay in loo dhaqdaa weeye. Nin kastina laba mitir baa diinku leeyahay, wax kale ood ku leedahay ma jirto, labadaa mitir ahayn. Marka ummadda nabadgeliya, ummadda daaya, dadka waa lagu tacadiyey, ilaahayna ha u gargaaro. Asalaamu calaykum. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaali weyn meel kastaay joogto. Waxa weeyaan halkan waxaan ka hadlayaa arrimaha ka socda gobolka Sool oo jabhadda SNM iyo ninka jabhadda hogaamiya Muuse Biixi barnaamijyada ay ka gejisteen gobolka Sool, iyadoo aan loo aanayn karin arrintaa dhacday deegaanka Sool. Cidda iska leh ay geysateen jabhadda SNM oo xoog joogta gobolka Sool, waxa weeyaan dadka ay ka rareen gobolka waa dad deegaanka iska leh oo Soomaaliyeed. Waan isku diin iyo isku dhaqan iyo isku diir nahay, isku umad nahay. Jabhadda SNM arrinkaa waxay u dhigtay oo iimkeedu ahaa in Soomaali weyn lagu burburiyo, sababtoo ah beeliba beel bacsato, beeliba beel gurigeeda ka riixdo. Gobolka cidda u dhalatay, gobollada koonfureed laga soo fiiriyo, hase ahaatee siyaasaddaasi way fashilantay. Annagu haddaanu nahay beelaha harti, arrintaa jawaab adag waa ka bixinaynaa. SNM 72 sannadood sistam siyaasadaysan ayay ka waday deegaanada iyo sidii ay dadka u gumaysan lahayd. Waxa weeyaan 42 saac waxay leeyihiin gobollada waqooyi waxaa ka dhacay xasuuq. Xasuuq ayuu ku dhacay annaga gobollada waqooyi joogna. Turkii Ingiriis ku bixiyey gumaystihii Soomaaliland, hadda wax Soomaaliland la yiraahdo ma jiraan.
anaga ayaa ku nool anaga ayaa ka soo jeeday cidna xasuuqday iyo dowlad Soomaaliyeed oo xasuuq ka geystay gobolada ugu yimid jirta laakiin aslan dadka ay laayeen iyo kuwa hadda ay leenayaan gobol Sool waxgaradkiisi iyo labeentiisi inta ay gobol Sool ku laayeen dad masaakiin ah qaxoontii oo birmageeda ah nin qaxoontii muxuu wax ku geysan karaa buun ahayn Charles buun ahayn cid wax ku geysto dib ugu geysan karaan jirin dadkaasi waa la dulmay waxaan ugu baaqayaa marka beelweynta koonfur galbeed ninkii tegey sida uu mujaahid faysal falaal ku baaqay ninkii tegey oo goboladiisa ku noqday ubadkiisa geystay in uu dib ugu soo laabto isagoo jabhada Sool iyo Saraag baa ku soo dhaweynayna ka dagaalamaan SNM xaqooda iyo dhibaatada u geystay dalka halkana waa leeyihin halkana waa leeyihin in ay jawaab adag laga bixiyo waa doonaynaa waxa weeyaan hadda waxay ugu maqalaha Sanaag gobol degmo ceeri gaabo in laga duubayo arrimo xaafada sare ee salabtu degan tahay gobollada koonfureed dadka ka soo jeeda ajnabiga ay leeyihiin ha laga saaro waa mid aanay samayn karin taas halkana in cambaasho kale kuma noola gobol Sanaag run baan idiin sheegaynaa haddii ay dhacdo in laga soo barakiciyo gobolka oo intiisa kale aan gacanta ku hayno degmada u gaarta iyaga weli gacanta ku hayaan aanan gaarin haddii ay dhacdo waxaa dhacaysa gabi ahaan baarti iyo saaq in la kala laabto maryaha waxa weeyaan dhacdadaas hadday dhacdo lasoo barakiciyo gobol Sanaag degmada ceeri gaabo cidda ku nool hadday soo barakiciyaan in aan jawaab ka bixinayn hantidooda lala harayna ta gudaha kaga jirta in aan uga jawaab celinayno wabilaahi tawfiiq arrinkaas aad iyo aad ugu degtay ummadda Muslimiinta aad bay ugu degtay arrinkaas iyagoo ku fiirsan bay galeen waxaan runtii aad iyo aad waxay ku ahaa ma ahayn arrin fiican dadkan waa dad Soomaaliyeed waa dad muwaadin waa dad Islaama qof dambi isagoo gacanta ku hayo loogu yimid ma jiro tuhun baa dad inta la qabtay looga tuuray meel aysan runtii markaa munaasabku ahayn oo socodkoodu barakaatuhu anigoo ah Maxamed Xasan Cali oo ku nool bulshada ku nool magaalada Baran arintaas oo ka dhacday Laas Aano hadan fikradeeda ka dhiibto wax lagu xumaado oo aad iyo aad fajay am kaaglewi marka waxa leeyahay sida dhibaatada meesha markii dadkan oo maamulka Soomaaliland ka sameeyay wallahi billahi arin aad iyo aad lagu xumaado waxa leeyahay ummadaas saas u gasheen sidii hoolihii arigii laga soo saari jiray meelaha oo la keeni jiray gawaarida la soo saari jiray oo kale baa u gasheen hataa ariga fiican ariga lama sameeyo ariga waxa la sameeyaa ku ooga la dhihi karo waaweyn oo maartii oo wiye tan oo la shay iyo tan oo maartii saas lama saaro marka idinka waxay sameeyseen wax ummadda Soomaaliyeed oo maskaxda qaadi weysay ba sameysan marka labaadna waxaan kala dhibinayaa arrimihii Lascaanood ka dhacay aad iyo aad ugu xumay arrinta iyada ah waa dad Soomaaliyeed oo walaalahay ku dhaxstaba aad iyo aad ugu xumay waan ku cudur daarin arrintii ka dhacday magaalada Lascaanood horta arrin ayaa bilaabay ahayd waxaan ka hadlayaa markaan ra'yigeeda arrin ila saxan ma ahay waayo sababta dadkunka ku dhaqmay oo waqti badan deganaa waqti badan joogay guryo ka dhistay hanti kule maal kule baa habeen madow gaadhi lagu soo diray ma garato waxaan daawanayay habeen dhoweyto anigu meesha ma joogin laakiin markaa facebookalay wallaahi shucuurtaydu aad bay isu bedeshay waayo sababto ah islaamaha gawaarida dhexdooda ku dhalay oo caruurihii waxay siiyaan iyo waxay ku qabtaan min daaya waaye ma garatay waa dhibaato muuse biixi arrintaas anagu kuma qanacsanin kumana raallina kagamanihin muuse biixi waxaad dhulka ku wadid ka jooji radio daljar oo warbixintan diyaariyeen aad baan u mahadcelinaynaa jasaakum allahu khayra iyo shaqaalaheeda wanaagga badan maadaama ummaddii Soomaaliyeed
waa in heer waqooyi ay go'aansadeen inay amnigooda sugaan ama waxyaabahaas inaday go'aansadeen. Muhiimadu waxay ahayd waa heer koonfureed inay yidhaahdaan war saddex bilood kadib war wixiina la baxa ay u qabtaan yidhaahdaan wixiina la baxa si dhaqsaha ugu badan ama afar bilood. Jaamac qoor yare warbaahinta Daljir badan. Maalgelinta bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka, waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.